wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Axmed Yiriyatoon ayaa maanta si rasmi ah uga qaaday in wasaaraddiisu siin doonto waxbarasho lacag la'aan ah gabadh yar oo shaqaale u ahayd haweeney ka duubtay muuqaal dad badan ay dhibsadeen. Taasi oo sababtay in baraha bulshada ku kulanto si weyn loogu falanqeeyay ayaa hadalkaasi ka sheegay kulan wasaaraddiisu ku soo bandhigaysay waxqabadka ay qorsheysay sanadkii galbaday 2020-ka. Waxa kalaan doonayaa inaan halkan aynu kaga dhawaaqno waxa jirtay maalin dhaweeyto inaan ay dhibaato ku dhacday oo iyadana aynu ogeyn arrimaheedii oo dawladdu ay tallaabooyin ka qaaday qofkii dhibka geystay iyo tallaabooyin lagu xanaaneynayo inanta iyo ciddii kale la mid ah. Inaguna waxaynu siinaynaa waxbarasho si ay hableheen ay uga badbaadaan inuu dhibkaasoo kale ku dhaco. Waxaa jiray nin dhallinyaro ah oo maalin dhaweeyto aynu arkaynay oo curiyey waxyaabo farsamo gacmeed oo aad u wanaagsan, markaasi aynu u dhiiri gelino inaan kaa yar oo aynu la kulmi doono waxaynu siin doonaa waxbarasho ilaa iyo inta heer jaamacad uu ka baxayo. Waxaanu ka caawin doonaa inuu soo saaro waxyaabo kale si loogu dhiirado oo farsamo caruurta ay curin ay u sameeyaan. Qaar badan oo waxa jira wax curin kara laakiin aan haysanin baa laga yaabaa wixii ay ku curin lahaayeen ama dhiirigelintii waaxda farsamada ayaana hawshaa mas-uul ka noqon doonta. Hadalka wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland wuxuu ku soo beegmayaa xilli maalinnimadii shalay guddoomiyaha Baanka Dhexe Soomaaliland uu shaaca ka qaaday in Baanka Dhexe Soomaaliland uu ka dhigi doono haweeneydaasi yar shaqaale rasmiya. Xamse Talxa, Star TV, magaalada Hargeysa.